dawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan dawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamij aad xasaasi ah oo ka timid booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ee bishii hore ee July uu ku booqday dalka Masar. Haddaba waxaa soo baxaysa xog weyn oo bulshada Soomaaliyeed laga qariyay taasi oo dalka Soomaaliya qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni intaba inay u keento ay suurtagal tahay hadday sida ay xogtaasi u soo baxayso ay u suurto gasho ama u hirgasho. Haddaba maxay tahay xogtaasi? Barnaamijkeena ayaa si toosa ugaga buganaysaan oo aynu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu qaybta dambe aynu ku soo gabagabayn haynaa wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, ninka lagu magacaabo oo ay dadka Soomaaliyeed yaqaanaan, ayaa waxa uu shuruud ku xidhay dadka Soomaaliyeed in wax la gaarsiiyo ama wax loo qabto halka dadka Soomaaliyeed ay ka rabeen dowladda in shuruud la'aan waxyaabaha dowladda looga baahan yahay inay qabtaan. Haddaba shuruuddaasi bulshada Soomaaliyeed guud ahaanteed lagu xidhay oo la sheegay in haddii ay shuruuddaasi unay ka soo baxaan wax loo qabanayo, iyadana barnaamijkeena ay qaybta dambe aynu kaga hadli doonaa. Waxaynu ku horeynaynaa daawadayaal xog ku saabsan Masar oo ciidamo u soo dirhaysa dalka Soomaaliya. Sida la wada socotaan, dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shantii sano iyo dheeraadkii ay dalka Soomaaliya joogtay waxay aad ugu dadaashay dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ciidamo kala duwan loo diray dalalka caalamka, waxaana gudaha dalka Soomaaliya juhdi iyo dadaal dheer lagu geliyay sidii ciidanka Soomaaliya tababaro dheer iyo loo siin lahaa, loona qalabayn lahaa, ee loona tayeyn lahaa. Waxaa muuqatay shantii sano ee lasoo dhaafay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wax fara badan iska bedelay. Ciidamada Soomaaliya jooga ee midowga Afrika ka socda ee AMISOM la odhan jiray waxay in badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan ay gelinhayeen sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd meel ay iyagu maamushaan kuna mushaar qaataan, aan Al-Shabaabna laga xoraynin, amni iyo kala dambeyn iyo dowladnimana aysan marnaba ka dhalanin. Caqabado fara badan iyo iskudayo fara badan ayaa jiray oo ogeydeen iyo kulamadii midowga Afrika ay aad ugu doonayeen in ciidamadaasi ay waqtiga loogu daro loona si ay u sii joogaan, balse laakiin dowladdu waxay ku adkaysatay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la taageero, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna dhisitaan iyo lagu sameeyo dib u habayn. Dowladdu xilligaasi joogtay madaxweyne Farmaajo madaxda ka ahaa waxaan ogeyn in dalal badan siiba dalka Eritrea oo kale askar aad u fara badan oo tababarkoodu aad u sarreeyo in loo qaaday. Mucaaradka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Hoorkacayeena waxaynu ogeyn beenihii la sheegay, harmihii isaga laftiisa wajigabaxa ku noqotay ee ahayd in ciidankaasi Aksum iyo Gondar iyo Maqaliya dalka Itoobiya lagu laayay dhalinyaradaasi, balse laakiin isaga ayaa haddana markii uu Eritrea booqday sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan oo in lagu ammaano oo lagu abaalmariyo inuu dalka Soomaaliya u qabtay. Wuxuuna sheegay xilligaasi inaysan waxba ka jirin ciidan ka dagaalamay oo halkaasi ku leeday. Hadalladii marka waxay ahaayeen aad ku fool xumaa ee beenta iyo propagandada ku salaysnaa ee madaxweynuhu xilligaasi isticmaalay, isagoo maana markii horena dadka Soomaaliya arrintaas u sheegay. Haddaba waxaasi oo dhan marka la fiiriyo, dowladdu waxay dadaal ugu jirtay xilligaasi sidii ciidanka Afrikaanka looga maarmi lahaa ciidan Soomaaliyeedna loogu bedeli lahaa. Haddaba maxaa dhacay? Xogta soo baxaysa ayaynu hadda kor istaagi doonaa. Dowladda Masar ayaa doonaysa inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya si ay u qayb noqdaan howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATAMIS, waxaana sidaa qoray wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan lagu soo qaaday wadahadalladii Qaahiro ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdifatax Al-Siisi dhammaadkii bishii July. Intii lagu guda jiray wadahadallada, Siisi ayaa ku celceliyey inuu doonayo in ciidamada Masar ay ka qayb noqdaan howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaana ATAMIS, ayaa lagu yidhi wargeyskaasi warbixinta uu ka soo saaray ee ku saabsan arrintaasi. Ma cadda waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jawaabay iyo inuu arrintaasi diiday iyo inuu arrintaasi ogolaaday. Haddii Masar ay ka qayb noqoto howlgalka ATAMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda gobolka iyo tan Afrika, waxayna noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee waqooyiga Afrika ee ku soo biira howlgalka ATAMIS oo horey loogu yaqaanay AMISOM. Si kastaba ahaatee, ATAMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ahaa in muddo kooban gudaha ay ka wasamayso howlgallo amni oo ay dalka ku wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
منان موقتو سببتا ميدوغا افريكا عيدا مهور له اي سوماليا هادا اوغو صدر هايسو عرينتان ايا سيدو كاله سو جيدن اي سيندها دولد ايتوبيا او يدو مالميهي دنباب اللو دي فرقلين تدلك سوماليا يدو ايتوبيا مصر اي كرنا هايسو حيسا سياسة ديد او سلقكو هايسا وبيغا نيلكا تاسي او مدحوين حسيق محمودو كلهشي انو وحكلا دفاعي دون دلك مصر وانا ميدا سود دجيس فرقلين تا دلك ايتوبيا اي كو هايسا سوماليا إذا مدى مصر او يمادة سوماليا وحاي ايتوبيا او تهي خدعس او آن لغا قد بكرين ايا لغو يدي وربحين تا ورقيسك افريكا انتلنجسي عرقتي دا دي سبب ايا اه انا يسي اسو دوانشاها سوماليا يا قاهرة اي حاليس وين كو تهي دلك ايتوبيا حد با وحاي نفيرين هاي نادا وضيال عرين تاكو سابسان اين عيدا ما حول قلك مدوغا افريكا كسعودا سوماليا لو صادرو waxay meesha ka saaraysa qorshihii dawladdi hore madaxweyne waxa Abdullahi Farmaajo ay ku doonaysay in ciidamada Afrikaanka lagala wareego amniga dalka Soomaaliya oo lagu bedelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka ay xaqiiqo noqoto oo ay Masar ciidama Soomaali u soo dirto laba arimood oo masiibo dalka Soomaaliyeed ay u noqonaysa waa mid in ciidankii Afrikaanka ahaa ee la rabay in meesha laga saaro laguna wareejiyo amniga guud ee dalka Soomaaliya sida la rumaysan yahay in ciidamada AMISOM mushaar ay qaataan waxaan ka ahayn oo ay dalka Soomaaliya hadda ay ka qabtaan ma uu san jiro marka ciidankaasi oo la soo kordhiyay waxay fursad siinaysa midowga Afrika iyo ciidamadaasi la rabay in meesha laga saaro inaysan bixi doonin bedelkeeda la soo biirinayo arintaasi waa mid waxayna musiibo ku tahay in faragelinta iyo in amnigaaga iyo in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo golaha shacabka ay wali ku sii ilaalin doonaan oo marna al-shabaab hub la siinayo oo kooxahaas intii la soo hubay la soo qarxinayo si amniga Soomaaliya ma wanaagsano ciidanka laga ma saari karo loo dhaho marna ma aragtay lagu taliyo oodan madax banaaneyn nin askari shisheeyay oo ilaalinayo ma madax banaano taladiisa iyo gaankiisuna ma fulahayo marka labadaasi arintaas marka la fiiriyo ciidankaas in la keeno musiibadaas ay ku tahay musiibada kale ay ku tahay waxa iyadana muuqata Itoobiya iyo Masar ayay Soomaaliya dhexda ugu jirtaa marka dagaal laba dowladood ay isku hayaan iyo in kooxdi TPLF oo hadda ognahay inay Masar ay si weyn u baritaanayso ee Soomaaliyana dhibkii ay ka geysatay looga in Soomaaliya gabaad looga soo dhigo Masarna ay halkaas ka soo gasho Itoobiya iyo Soomaaliyana halkaas ay iska dhibaateeso bari ka maalin marka waxa dhici doonta sida hadaba bilaabantay ifafaalaha ee muuqda oo bilaabmay in Itoobiya ay sameeyso mucaawimilka dowlad goboleedyada dowlad goboleed kasta oo dowladda dhexe ka hor yimaada ama ay siyaasad isku qabtaan in aad sababa laga soo hubeyo Soomaaliya ay noqoto gigi dagaal oo maaragtay dalal kale ay ku hardamayaan labadaasi musiibo waa laba musiibo hadii ay arintaasi dhacdo ee laga cabsii qabo oo dhici karta oo maaragtay waadaha marka madaxweynaha marxa aad looga digahayay markii uu qaahira la safanhayay asagoo ay u banaantahay Soomaaliya inay qaadato go'aankii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa Itoobiya Masar midna lama safinin dhexdhexaad ayaa ka nahay asagoo taasi heli kara in dal aan berin waxba u qabanaynin colaado kale oo ay Soomaaliya hadda tii gudaheeda ayay la daala dhacaysaa in uu soo jiidana waxay ahayd siyaasad xumi aad u xun in marka hadda ay soo baxday xogtaasi suurtagal la tahay orgisyada aan arrinta ka soo xigina marka la fiiriyo in ay arintaas suurtagal tahay Masarna hadda ay aad u danaynayso in saldhigyo ay ka sameysato Soomaaliya xilligii hore dawladdi hore madaxweyne Farmaajo ay isku dayday waxa muuqata khatar weyn oo dalka Soomaaliya ku soo wajahay marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed Waxad Moodas dalka in uusan bad in hadda si dhaqso ah looga dabaasho oo siyaasadeed iyo dagaalo dalal kale ka dhexeeyay in Soomaaliya uu soo raray marka waa nasiib darro intaada leeg arintaas intaa waan rabaa inaan kaga gudbo wixii kasoo biiray xoga iyo qorshaha Masar sida ugu dhaqangala ama Soomaaliya gudihiisa uga dhaqangalana waynu arki doonaa iyo xogta wargeyskaas ku saabsan ee hadda soo baxaysa arinta kale ee rabaa inaan daawadayaal si kooban uga soo hadlo waxay tahay wasiirka arrimaha gudaha ninka la dhaho Axmed Macalli Fiqi waxa uu soo saaray uu shaaciyay in masaariicda iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada iyo gobolada laga fulinayo wuxuu ku xiray waa in ay dadku ay ku tartamaan oo la iska horeeyaan Al-Shabaab ma iyaga loo doortay in Al-Shabaab dadka horeeyaan mise dadka la rabaa in la horeeyo ciidan dowladeed baa jira mas'uuliyadda amniga dalka waxaa qaaday dowladda
إن شروط لغو حيدا مشاريع ده أو لدوها دادكي شعب كها إن ريرهيب الباقلية هاسي لدقا لماي وإن اللدقا لانتان إن قولادي لدقا لانتا إسكا حريسة أيا مارك تمشاريع اللقين هيا ووحا إن عيب إيا فواحشة دادكا سواماريان إن لقرح الشدوي إيقا مسوليات اللو ديبي أيقا مدح دالكا كا أيقا أنا مسوليات داسي وانو قادن لردحي marka in mas'uuliyad ay qaadeen cid kale ay dhahan mashaariicda ay magaca dadka Soomaaliyeed ku soo qaadayaan oo aan ognahay 24 saac dalalka caalamka saasi loo wareegayo magaca dadka Soomaaliyeedna in wax loogu qaban oo loogu gurman la sheegay in la dhaho al-shabaab weynad xoreysan al-shabaab ma dad shacab la dagaalamay mise dawlad baa la dagaalami karta adiga dawladda aad waxba ka qaban karin dadka maxaa loo kharibaya waa su'aal u baahan in dadka ay weydiyaan oo iyaga laga rabo marka mas'uuliyadda iyaga loo idmadabay intee ka gabadaan bay dadka Soomaaliyeed ay u sheegayaan in shuruud ay ku xiraan wax qabadka marka dawlad shuruulaan looga baahnaa in ay biyaha iyo baadka iyo wixii dadka Soomaali u baahan yihiin ba iyadu ay gaarsiiso amni darada meelaha ay ka jirtay meelaha ay qooxaha dhibaatada dadka Soomaali ku hayaana ka dulqaada ayaa waxay ay leeyihiin way shardi ku xirayaan in maaragtay la sameeyo arimaas marka waa nasiib darreynteeda leeg waa nasiirada dadka Soomaaliyeed ku habsatay arintaasna ayadana intaas ayaan ka dhahayaa adigana daawade qaybta commentiga ayaad fikirka asliimka noogu reebi kartaa inta barnaamijka